كديجا مناسبة دنيها أيوة حي دارنايدة تاجر يالت ربضن عمر كلكو صبيري حسب الحاكم ككلمية أكواسي أكبهوب دلا دردن يرد أجرمد أكبهوب كدوادي لا تبان أروروس كككليم ودي قبل يدك موين كدلك مناسبة دنيها أيوة حك سوقيب قلي دمام بمسؤولين تكل دوان حسب الحاكم ككلمية يصدق له بلشوين تكل دوان مقال دني بور ما يصدق له حبنا كمي دقلها وسيرة الصومالي لان مامل كهر قبل يهر دقمو يقون دماتود بسو دوويي كسو بيري دلدر دانيارة دا اغرمد وحانو غورين غوب تاسي كهالا اسلامر كانا فافاهين كبحيي وچيدة دا ايهال كدقا مناسبة داني كدوميها حسب الحاكم كاكولمية اغوبال كاني اوضل ايا وحاو شاقي يرادو سيدي دبا وحوق اي اوود اي امدلي بحي مركا امد سومال لانا وحان قباين اي بقول كيبا تدبات كيهين دل يرادو geesti isaguna waxa xagaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee gurmad isagoona sheegay sababaha ay ugu biireen xisbul haakimka kulmiye kadib markii aanu aragnay dhammaan dadka Soomaaliland in ay noqdaan qoys kaliya oo guri ku wada nool hoggaamiye raba kadib markii aanu aragnay hoggaamiye daneeyo dadka jilibsan dadka naafada ah dadka masaakiinta ah geesto da yugno waxa xagaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka awdal iyo maayirka degmada boorama hayagoona soo dhaweeyay dhalinyaradan ihaaya waxay sheegeen tartida kaliya ee loo baahan yahay ururka gurmad runahaatii magacaasi dhalinyartaas kuma khasaarin cidii ka kacaysay oo yaasho reer awdal say sheegeen waxaa musabbiix haddii ku guuleystay markuu wasiirka arimaha gudaha noqday cidii heshiisiisay dagaalkii daroor ka soo bilaabay wuxuu ahaa isaga ninkii ugu horreeyey ee dhex galay maantana waxaan rajaynayaa inuu noqon doono qaranka dambeystira dhanka kale iyaguna waxa xagaasi ka hadlay xubna ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland kuwaasi oo soo dhaweeyay dhalinyaradani isla markaana u ballan qaaday waxbay tooganaysaa ay ku saabsan tahay waxa weeye in lagu soo dhaweeyo dalalada ay ku midoobeen dhalinyarada galbeedka Soomaaliland ee gurmad magaceedu yahay in lagu soo dhaweeyo markay ku qanceen xisbiga iyo waxqabadkiisa iyo hanaanka ugu socdo badan goor gaaban baa la yiraahdaa galbeedna gaaban waqtiga ay lagu xulinayo mahadna qowo waxaan u xulinayaa marwooyinka iyo gabdhaha qurxa badan leh durbaanka iyo masxaradda maanta oo dhan la taagnaa hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa soo dhaweynayaa dhalinyarada gurmad ururkaas markaa waxa weeyaan markaynu nahay galbeed iyo ugu dambeyntii ayaa waxa munaasibadaasi soo gabagabeeyay gudoomiyaha xisbul xaakimka kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi ay u mahadsan yihiin waan taageerayaa waan hadaynu kubiyanahayna intii aad tiraahdeen bay noo ballada taa ku dheeraan maayo kulmiyahan waxay noo ballanaa koo midnimada dalka codka waxaynu ku bixinaynaa oonu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu kulmiyanahay in aynu dalka Soomaaliland mid yahay waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah maamaa carabi hore jirtay darabaanay waa banka washtakaa way jiray markaasuu ooyay markaasuu reerkiiga dheereeyuu haddana si ashkatay waxaanu maqalaa madaxda wadani oo tiraahda sebel baa la xuluu qaba waay dalkii dib baa loo hakaday ummadda kulmiyaha hakaday waa Cabdullaahi Daahir oo ICTV caalamiga saab magaalada Boorama.